wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Soomaaliland Siciid Sulub Maxamed oo hawlo shaqo ku marayay gobolka Sanaag ayaa maanta lagu soo dhaweeyay degmada Celifin ee gobolka Sanaag meel ka baxsan degmada Celifin ayaa waxa kaga hortagay maamulka degmada Celifin oo horkacayo maayirka degmada Celifin Maxamed Aadan Digaale xildhibaano maamulaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmada Celifin iyo mas'uuliyiin kale ugu horreyn waxa halkaas ka hadlay maayirka degmada Celifin Maxamed Aadan Digaale maamulaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmada Celifin saaka waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa wasiirka xanaanada xoolaha wasiir waxaan leenahay ku soo dhawow degmada Celifin oo nabadgelyo oo barwaaqo oo kala degan oo dadkii oo mid ah ay gacmaha haystaan taasna waxa weeyaan nabadgelyada barwaaqada horta alxamdulillah rabbil caalamiin ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa mar labaadkana waxaan ugu mahadnaqaynaa jamhuuriyadda Soomaaliland oo qayb libaax ka qaadatay si ummadaas ay u walaalowdo wasiirku uu ahaa waliba wasiiradii inta badan halkan u joogay nabadgelyada iyo dhexdhexaadinta beelaha walaalaha si ay nabad ugu wada noolaan lahayd intii uu ka shaqeeyay wasiiradii inta badan halkan u joogay hawsha ka shaqeynayay uu kamid ahaa aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa maanta midhiisii buu arkaa runtii qofkuna markuu midhiisa arko wax uga farxad weyn ma jirto kulli wasiir sida lagaaga wariyay deegaanka hadda xaaladdiisa nabadgelyo aad bay fiican tahay wuxuun baa jira xoogaa dad soo guurta oo ka soo guuray xaggan gobolada koonfurta Soomaaliya iyo laascaanood wixii ka shisheeya dadkaas oo dad xoolo dhaqata oo wata xoolo jilicsan xoolahaasina waxa weeyaan xoolo kulba marka ay abaar ku dhacdo xanuunkuna uu la socdaa marka kulli wasiirtaas way jirtaa aadna way u badan yihiin ummadaas in xagga caafimaadka xoolahoodana wax badan laga qabto waxa baahida ugu daran ee haysataana waa caafimaadka xoolaha iyo biyo la'aan wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed waxaan ku soo dhaweynaa deegaanka Celifin oo maanta nabada oo nabadii uu ka shaqeeyay ku naaloonaysa run ahaantii caafimaadka xoolaha intii muddo aan joognay kor baan u soo qaadnay wax badan waa laga shaqeeyay wax badanna waa dhiman yihiin saacadatul wasiir xoolaha iyo dadka soo guureen waxay nagu soo kordhiyeen runtii xanuuno iyo baahiyaad fara badan taas waxaan doonaynaa wasiirnaad wax nagala qabato sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Soomaaliland Siciid Sulub Maxamed ayaa ka mahadceliyay soo dhaweynta ballaaran ee loo sameeyay maamulka degmada iyo madaxda wasaaradda way ka mahadnaqaynaa soo dhaweynta diirana sameeyeen waana ilaahay xamdigii ilaahay baan ugu mahadnaqayaa in Celifin oo sida sheegteen nabada oo aan colaadina dhaxoolin ciidana kala ilaalinayn oo tacabkii ay jamhuuriyadda Soomaaliland ugu tala gashay ay gelisay nabadeed oo ka muuqdo inaan imaado ilaahay bay mahadii tahay waxaan ku dhahdaa dadka tiraahdeen waa soo guurto waa dhaqanka Soomaalida marba halkii daaqu yahay ama biyo laga helayo in la isu guuro ama dadka Soomaaliya ka soo guuray ha noqdeen ama gobolladeena ha noqdeen dadkana waa la soo dhaweynayaa wasaaradahaana sideen xoolaheena u daryeelno baan kuwana u daryeelaynaa gabagabadiina wasiirka wuxuu soo kormeeray xarunta xanaanada xoolaha ay ku leedahay degmada Celifin ee gobolka Sanaag waa Maxamed Suuta telefishinka qaranka Soomaaliland Celifin